madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftogaran ayaa xilka qaadis ku sameeyay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada isagoona magacaabay kuwo kale oo cusub Laftogaran ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa wuxuu xilkii uga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Ismaan Malaq Kulkooliyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faisal Abdullah Cali iyo wasiir ku xigeenkii wasaaradda waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan xilka wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay Abdul Qadir Umar Abdullahi sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa loo magacaabay Cabdi Fataax Isaaq Maxamed agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhowo ayaa akhriyay dikriyadadan xilka qaadista ah Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta waa taariikhdu tahay 24 bisha Febraayo 2020 kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub xeer madaxweyne Lara Ever 28 madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka kontani afraad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo dirdirgelinta howlaha dawladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu tixgeliyay howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan wuxuu xeeriyay qodobka koowaad ee xilka qaadista Cabdiraxmaan Ismaan Malaq wasiirka wasaaradda waxbarashada Faisal Abdullah Cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jibriil Maxamuud Aadan wasiirka xigeenka wasaaradda shaqada wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhanka kale madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiir cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan Maxamed Yuusuf Xasan wasiirka wasaaradda waxbarashada Abdul Qadir Umar Abdullahi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdi Fataax Isaaq Maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdigareen uuna saxiixo billahi toofiq madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waqtiyadii u dambeeyay waxa uu kormeero ku mareeyay qaar ka mid ah xafiisyada golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee ay ku leeyihiin Baydhabo waxaana waqtigan soo baxay xilka qaadistan iyaduna Baydhabo ay ka jirto mashquul xoogan kaasi oo ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Nuur Aadan Saab TV Baydhabo daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kale na booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida